koobiyaatankii bishii sideedaad 2022 inaan u dabaaldegno sanad guuradii soddonaad ee hay-adda Hafayoko oo laga sheekeeyey dhammaanteen aad ka sheekaysteen ama ka markhaad kacdeen inay tahay hay-ad guulaysatay oo ku dayasho mudan. Hadday tahay hay-ad brifida ama gaar loo leeyahay, iyo hadday tahay hay-ad maaratay enjoyada kamida, iyo any institution kastaaba in looga baahan yahay in ku daydaan. Marka waxaa soo dhaweynayaa dhammaan martida nooga timiday dalalka jaarkeena saaxiibada nahay, dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Itoobiya, iyo dowlad Jabuuti, jamhuuriyadda Jabuuti, iyo dhammaan ciddii kale, iyo madaxdii hore ee ICD oo runtii iyaguna ilaa iyo looga yimid Yurub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna iyagana. Aad baan ugu faraxsanahay inay maarata ay soo ajiibeen midhihii wax ka beereen, geedkii wax ka beereen oo maanta midho dhalay inay ka markhaati noqdaan u yimaadaan. Aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa. Dee dhalinyarri ah geesiiba iyo noqdeen saamaamulayo inay sanadkii labaad ee burburkii ama rasmiya qarnimada Soomaaliland loogu tirsantay iyadoo sanadkii koowaad noqoto, dabadeed ku fikiraan inay magaaladoodii ay ka bilaabaan saafal. Waxaan leenahay waxaan ka qayb qaateen dib u dhiskii iyo maarateen dib u heshiisiintii Soomaaliland iyo qayb way ka qaateen ururka Hafayoko uuna ku sugtan yahay oo cid walbaba waxaad ka haysaa inuu ku sugtan yahay dib u dhiskii iyo maarata dib u heshiisiintii qaranka Soomaaliland. Halkaa markuu qofku joogo markhaati kale iyo uma baahna. Waxaan ku maanta waxaan ku soo gaadhay ururada ama institutional isma waxa markasta baabiya maamul xumo iyo waxaan urur maamulkiisu daahfuran yahay. Waxaa la tiim weerkaa la sheegay in dad saaxiibaa oo isku qalbiya oo kodo jirtii magaaba ama u diyaarayo meel gaarsiiyaan isla markaana ku dhaqbaan laba shay inay waxay dhigtaan xeerara ay tixgeliyaan oo ilaaliyaan si isugu dhaqbaan iyo inay daah furnaan. Marka waxaan leenahay waxaan maanta habaleeraynaa oo maanta u ducaynaa Hafayoko leenahay halkaan ka sii wada waad guulaysateen guushaan kaligiimaa Soomaaliland baale geeskaa markooda baloodtaloodabaoodtaloodaba intii kale waxaba joogjoogaa Soomaaliland. Waxaynu ku sii habaleenayaa talloodana sida heer international HO aad maanta aad u dhigataan maanta hambareen leenahay inaan Soomaaliland farinta hafariya xoyeen iyo cid kasta uur ama bareen ahaado ama wadada hadeena ku daydaan oo laga faa'iidaysto afarta cisho workshopka soconaya in aad loo kala faa'iidaysto oo laga tago wareegga wixii fiican bal iska daydaayeen. Aad iyo aad baan mahadsanahay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila.